bism illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaah wsanaa lilaah wsalaadu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala llahu alayhi wasalam ilaahay baa mahado dhan usugnaatay dalkeenna jamhuuriyadda somaliland iyo qarannimadeennii inagoo ku faanayna haysana ilaahaasanu markau horeysa mahadiana mar labaad waxaan jecelahay inaan bogaadiyo gees ilaa gees shacbiga jamhuuriyadda somalilan gudo iyo dibadba sida, istagayn, da, yoh, e, yoh, sida wayn, ay ugu istaageen difaaca qaranimadooda iyo garab istaagga iyo sida weyn ay usoo dhaweeyeen heshiiskii isafagarad ee labada dowladood ee jamhuuriyadda somalilan iyo dalka ethoobiyal dhex maray e, bishii koobaad kowdeedii labada kun iyo afariyo labaatan heshiiska isafgarad oo ahaa mid taariikhiya ee sameeyey saameyn siyaasadeed oo qarankan jamhuuriyadda somalilan eelab iyo soddon jirsaday muddada dheer baadi goobayey siduu beesha caalamka uga mid noqon lahaa eay afkooga ka soo baxday dowladda etoobia inay noqoneyso dowladdii ugu horeysay ee jamhuuriyadda somaliland aqoonsi caalam iyo siisa waa taariikh weyn oo sugantay oo maalmaha qaranka jamhuuriyadda somalilan leedahay baal dahaba ka gasha shacbiga jamhuuriyadda somalilan kalsoonida ay ku qabaan hogaanka adag ee dalkani maanta leeyahay kalsoonida ay qarannimadooda ku qabaan kalsoonida ay dhexdooda isku qabaan ayay ku timiday guusha taariikhiga ah ee maanta jamhuuriyadda somalilan ilaahay makansiiyey waana taariikh weyn waana maalmin maalmaha kale inooga duwanaan doonta ayay noqotay waxaanad ogtihiin shacbiga jamhuuriyadda somalilandow sida maanta intii qarankan xabiibka u ahayd ee halganka usoo gashay intii qarankan jamhuuriyadda somalilan wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo taabagelnimadiisa ku farxaysayna ay usoo dhoweysay intii cadowga awal u ahayd ama dibadha ku sugnaato ama gudaha ku sugnaatee ay uga naxday arintaa taariikhiga ah ee jamhuuriyadda somalilan usoo hoyatay maxaa dhacay markii heshiiskaa taariikhiga is afgarad u dhacay maxaa ka dambeeyey ow guud ahaan adduunyadu <muchas> waxa ay garwaaqsatay in jamhuuriyadda somalilan ay madax banaanideeda iyadu lumisay kun sagaal boqol iyo lixdankii ay la soo noqotay labiyo soddon kaasana ay xaqiijisay arkaantii qaran ku jiri lahaa arkaantii qaran ku sugmi lahaa qabatay xuduudihii dalkeega sugtay dalkeega ka hirgelisay nidaam dawliye oo dhammaystiran nabadgelyo adduunyada inteeda kale ka jirin ilaahay fadligii ha ahaatee ee shacbiga jamhuuriyadda somalilan ay waxa weeyaan muddada intaa leeg ay haysteen istiqraar iyo dowladnimo dimuqraadiyad aan adduunyada kale ee ictiraafka qaarkood ay ku faanayaan ay haystaan aanay somalilan iyadoon ictiraaf haysanin ay xaqiijisay in ay madaxweyneyaal codshacab isku bedelaan golayaal xeerdejiin cod shacab isku badelaan golayaal deegaan ay cod shacab isku bedelaan waxyaalaadkaasoo dhani waxa ay adduunyada tustay in maanta qarankan labyosodon jirsaday ay adduunyadu waxay gef ka gashay maantana la dabagalayo waxa dowlada etoobiya oo noqotay dowladii ugu horeysay ee jamhuuriyada somalilan u fidisa aqoonsi caalamiya wuxuu ku yimiday somalilan oo ilaahay waxaweye fadligii ha ahaate e ay maanta ku taallo mambac stratejiya oo ilaahay u qadaray jamhuuriyada somalilan in halkan maanta awaatratiyada ay ku taalay laay awaay noqotay dhul jamhuuriyada somalilan juqrafi ahaan inay somalilan noqoto khayraadka ku dugan iyo istraatjiyada ee wailaahy siiyna ay noqotay mid adunyadu maanta ay iskaa iyo maalgashiwadaka ka samayso horeyna aad u ogtiiin wmaagashigii dowladaha carabta qaar kami a somallaku sameyeen maantaa tadarka iyo horumarka muuqday ay kutmiaaaay ukumakalaab ibajmaanta heshiiska afgarad ee bishan horraanteedii dhacay waxa uu ka qaylisiiyey intii awalba cadowda somalilan u ahayd oo ay ugu horeyso dowladda taagta daran ee soomaaliya ka talisa ee adduunyadu ay ku caawisay inay madaxdooda ay waardiyeeyaan cidamaa ciidamo africaana waxay ka qeylisiisay dad marka horeba somalilan aan qarannimadeeda aan xabiib u ahayn ayay ka qaylisiisay waxaasoo dhan inaga oo ogsoon inama wiiqayso marka aynu somalilan nahayna waxa habboon taariikhda iyo maanta xaaladda xaadirkee jirta inaynu barbar dhigno xaaladii tagtay ee maadiyada ahayd ee hore oo ah in jamhuuriyadda somalilan qarannimadeedu aanay marxab marxab ku iman aanay wanaag ku iman ay ku timiday dadaal iyo xinjir rag

uu qarankani taariikhda adaq xaqiijinayo isla dhaawacana wax taariikhay ku lahaayeen e aanay jirin laakiin waxa suurtogelisay shacbiga jamhuuriyadda somalilan oo ku kalsoon hogaankooga adag ee maanta dalkani leeyahay istraatijiyad leh siyaasadeed oo ku qadhonta wixii loo doortay madaxweyne muuse biixi cabdi oo kow ay ka tahay ilaalinta difaacidda iyo qarannimada jamhuuriyada somalilan sidii ay beesha caalamka ah uga mid noqon lahayd waana waxyaalaadkii lagu doortay waana wixii lagu dhaariyay ilaalinta difaaca qarannimada jamhuuriyadda somalilan iyo madax banaanideed hadalada kasoo yeedaya dowlada taagta daran ee xasan shekh maxamuud uumadaxdaka yaa waaan sakaarkay gudoomiyaha xisbiga wadani oole waxay ahayd markii لبدا مدحوينه مدحوينه جمهورية الصومالي لان مدن مصبيح عبدي يا حسن شيخ محمود اي جبوتي كوكول من انو مدحوين موسى هشيس كاس افغارات اي توبيا او تاغيو انو اوشاك حسن باهي سي حسن اي غوغا هالان جرات كورتا مانتا دكا كاركود اي كو هالا يان يغو كاركود اي شاغانيان يعني اني مدحا زاب كي هي نورتو غرات كاوي حسن شيخ iyo rabixiisuba somalilan weligoodna xabiib uma noqon umana noqonayaan nin kale cadowga somalilan maad ogeysiisid guusha somalilanna habeen maad jirin waana nasiib daro weyn balse garaadkaaga ayaad hadashay xasan sheekh maxamuud oo jimcihii masaajid ka soo dhex hadla waxaad ogtihiin hadaad u fiirsataan meesha u kasoo hadlo daaha ku xidan ee mixraamka masaajidka waxaa ka dambeeya oo ku sugaya waa ciidam amiomnika amiomraamkamaaajidkii iyagoo waxaweyaa ay hakaas ku tukanayaan kasoo dheadlayaamini wayint mulikaahalatukanay ayaa qarannimada somalilan habeen walba ka hadlaya madax banaanida somalila ka hadlaya khayraadka somalilan ka hadlaya wadajirka ummada omalilan ka hadlaya labaatan kaa kunee maanta xamar jooga ciidan ee aduunyadu waxa weyaan inigu deeqday hadday caawa ka baxaan waxaad ishurantihin waad ogtaha waxaan leeahay <laughs> qarankan somalilan ka edabsada waxba naxli iyo maalin walba waxaan jirin ood ummaddan u sheegtaan waxba yni tarin maayaan shacbiga jamhuuriyadda somalilan ee geesiyaasha ah ee qarankoogan somalilan ku kalsoonna

dalka jamhuuriyadda somalilan ayay ku sugan yihiin gudahooga o wabangasuutala aowga sualaaaba ale inaan runtii iyadana dul istaago saaka golaha guurteeda jamhuiyada somalilan waxa uu ansixiyey xeerkii doorashooyinka isku sidkanaa oo uga yimida golaa wakiilada jamhuuriyada somalilan oo y ku sameeyeen kaabis iyo wax ka bedelba waaan u aragnaa ukuumad ahaan

madaxweyne biixi uu hogaaminayna waxaa ka go-an dalkan difaaciisa waxaa ka goan dalka indoorashonka dhacaan waxaa ka goan wadajirka umada cid kastowqaysa in umadan laga qabto waa k goan in jamhuuriyadda somalilan maanta halka ay maraysay beeha caalamka kaga biiri lahayd cid kaste oo isku dayda qawl qoraal inaan dib damba faraa looga laaban doonin talaabada ku haboon ee dastuuriga ahna laga qaadi doono somalilan maanta marxalada ay marayso cadowgu wuxuu gu fikirayaa inuu kuwa gudaha somalilan oo latformiy kala duwan haysta inuu usoo dhex maro si qarannimada loo wiio oad ogtiiin esiiska bi iyo dolajamra wadagaleen in tujumaad aldan laga bia